waqti ballaaran oo hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha somaaliland haatanna ah wasiirka waxbarashada iyo sayniska yaasiin xaaji maxamuud xiirey froton oo ay ku wehelinayeen xogayaha fulinta dowladda hoose ee gabiiley guddoomiye ku-xigeenka degmada tuqwo jaale mas-uuliyiinta laanta socdaalka ee gobolkani gabiiley ayaa maanta sagootiyey wafdigii dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka soomaalida etoobiya islamarkaasina ka soo qayb galay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkani jamhuuriyadda somaaliland kuwaasi oo maanta ka gudbay magaalo xuduudeedka ku taalla xuduudka u dhexeeya somaaliland iyo etoobiya waxaana ay mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa waa idin macasalaamaynaynaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa inaad noo timaadeen iyo sidaad noogala qayb qaadateen xafladii iyo dabaaldegii waa mahadsantiin waa mid aanu idinka filinay waa mid aanu isku leenahay dee waxaanu leenahay ilaa idin nabadgeliyo madaxweynihii iyo dowladdii iyo shacabkii inaa nagu salaama aad iyo aad buu wasiirku mahadsan yahay waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee tan iyo maalinkii aan ka gudubnay wajaale iyo maanta oon hadda wajaale ku soo noqonnay la noo sameeyey aniga iyo wafdigaan hogaaminayay anigoo afkayga iyo afkii madaxweynaha deegaanka mudane cabdimaxamuud cumar ku hadlaya mudane wasiir waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii ballaadhnayd laga bilaabo madaxweynaha muuse biixi cabdi goliyay howlwadeennadii xafladda dhammaan hoteelkii aan deganayn dadkii ka shaqaynayay dadkiina soo dhoweeyey shacabkii hargeysa iyo somaalilandba intaan dhex soconnay sii soconnay soo soconnay soo dhoweyntii ballaadhnayd ee waddooyinka la noogu samaynayay dhammaan ayaan ka mahad celinaynaa insha allah kulley safarro badan inaad inankuna noogu iman doontiin annaguna aan iman doonna ayaan rajaynaynaa waan socotiinay aad baana nagu mahadnaqaynay sida wasiirka arrimaha dow magaranaysaa iyo maxamedkeyuq ay sheegeen xidhiirka dowlad deegaanka soomaalida etoobiya iyo dowladda soomaaliland waa xidhiir qadiimiya muddo badan mataqaanaa soo dhisnaa siina dhisnaandino lagana wada shaqaynayo laysna sii kaashanayo aad iyo aad baana mataqaanaa shacbiga iyo dowlad deegaanka iyo madaxweynaheeda baana anagu mahadnaqaynaa maadaamay inagala soo qayb galeen xafladii caleemasaarka madaxweynaha cusub sabiixi cabdi ilaah waa cilmi maxamed jaamac fugan aragga xorta star tv magaalada tuqwo jaale